gabadhaani mar walba waxa arceersada ama faquuqa caruurta sababtoo ah ayada waxa leedahay maqaar ka duwan dadka kale maqaarkooda ay timan dadka kale ka duwan xataa gabadhaani waalidkeeda waa ay naceen habeenada kamid ah ayadoo iska fadhida ay fikiraysaa kadibna soo baxsanaysaa waxayna soo aadaysaa duurkaani kadibna halkan ay ku dhacaysaa waxaan imaanaa ninkan sidaan quruxda badan dibna wuxuu soo wadanaya gabadha wuxuu keensanayaa gurigiisa isaga wuxuu leeyahay hanti aad u far badan wuxuu keenayaa gabadhaani gurigiisa wuxuu ku dhahay gurigan adiga askale kale aan ku noolo dibna gabadhu oo kusataga wuxuu soo aadaya magaalada ayadana isaga ay u xistay oo ay jeclaatay mar walba ay qoraysaa waraaqad oo ay ku dhahaysaa waan ku xisay kaaliimo balse isaga uma soo jawaabayo maalin maalmaha kamid ah ay go'aansanaysaa inay soo baxdo ay siga soo raadiso kadib ayaa waxay arkaysaa isaga iyo xaaskiisa oo leh wadada isla socdaan isagana ma arkayo uu garab dhaafaya kadibna ayada way soo baxaysaa waxay imaanaysaa xaafadeeda isla markaasiba maseer dartii waxay go'aan ku qaadanaysaa inay isdhaafiso nafta ayna isdilaysaa laakiin waa uu hilmaamay gabadha balse muddo kadib guriga waa la furayaa oo waxa laga dhigay hotel gabadhaani hotelka shaqaalka ah waxay imaanaysaa qolka gabadha degniid sababtoo waxay ka maqlaysaa qaylo waxayna isku dayaysaa inay furto balse ma furmayo sidoo kale waxay fiirinaysaa duleelka waxna ma arkayso kadib ay waxay go'aan ku qaadanaysaa beenkeeda inay ku furto iridda balse sidoo kale ma furmayo shaqaaladiin waa liyaysaa waxa ka socda qolka sababtoo ah qolka mar walba waxa ka dhex qeylinaysaa gabadhii dhimanaysa sidoo kale cidna ma qolkan inay ku jirto ruuxaan oo ah gabadha dhimanaysa balse si lama filaan hal mar qolka ayaa isfuraya haddana